Mas'uuliyiinta shirkadda caymiska ee Takaful ayaa maanta waxay shaaciyeen inay bilaabeen caymiska gaadiidka iyagoo caymiskii hore ee shirkaddaasi ay bixin jirtayna uu sidiisii hore u shaqaynayo. Waxaana maanta adeegyada shirkaddaasi bixiso faahfaahin ka bixiyey Xamse Maal oo ah madaxa horumarinta ganacsiga ee shirkadda Takaful. Shirkadda Takaful Insurance of Africa waxa ay salaan iyo hambalyaba ay u diraysaa shacabka reer Soomaaliland iyo dowladda jamhuuriyadda Soomaaliland. Dadka reer Soomaaliland waxaan ugu baaqaynaa in maanta oo ay bishu tahay 15-ka bisha September sanadka 2021 in jamhuuriyadda Soomaaliland iyo shirkadaha caymiska oo iskaashanaya ay ka bilaabeen caymiska teerpaadka ama dhibaatada uu gaariga aad adigu wadataa uu u geysta cid kale in maanta lagu waajibiyey dadkeenni. Shirkadda Takaful Insurance of Africa waa shirkaddii ugu horreysay ee gundhigga u ahayd ama founderka u ahayd in ay dadku fahmaan concept-ka insurance-ka. Waxaanu haysanaa macaamiisha ugu badan jamhuuriyadda Soomaaliland, hadday tahay macaamiisha jumciyadda qurumaha ka dhexaysa ama qaramada midoobay, hadday tahay hay-adaha maxalliga ah ee waaweyn ee waddanka degan, hadday tahay kombaniyada private-ka loo leeyahay, iyo hadday ay tahay dadka ashkhaasta ah ee jamhuuriyadda Soomaaliland ku nool. Waxaanu ka shaqaynaa ilaa dacal gobollada iyo degmooyinka jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaanu bixinaa caymiska caafimaadka, caymiska gaadiidka, caymiska maraakiibta marka ay badaha marayaan, caymiska xatooyada, caymiska dabka, caymiska la xiriira shaqaalaha engineering-ka iyo shaqaalaha ka shaqeynaya meelaha adag haddii ay dhaawacmaan oo dhaawac soo gaaro. Waxaanu bixinaa caymiska alaabooyinka marka ay u kala gooshayaan wadamo ama gobollo. Dadka reer Soomaaliland waxaanu leenahay marka shirkadda Takaful Insurance of Africa ugu soo hagaaga amaano, ugu soo hagaaga damaanad. Waa shirkadda keliyata ee ku leh jamhuuriyadda Soomaaliland hanti ay iyadu leedahay oo u noqon karta damaanad. Waa shirkadda keliyata ee leh reinsurance company. Maanta waxaa noo qorsheysan ilaa 300 gaari inaanu caymino oo maanta ka soo degaya dekedda Berbera. Iyaga ayaanu markaa iminka hawshoodii banaanka inoo taagan yihiin, iyagaan hawshoodii bilaabaynaa. Hambalya ayaan leenahay shacabka reer Soomaaliland. Waad mahadsantihiin. Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Saab, magaalada Berbera.